سلام عليكم صاحبي المالي وناكسن ما انت وحر ربا انا سوكو فيلنكي جوزيلا تو وانا كان قضاو بل سينت انا اقول لك المقال كان سيدا عدد انو احد لايك نو سار هاداتكو عصبتها اذن كوصو بين الجنال كان كوصو بير اذيكو الريحة يبدن كسبسكرايبك قيب تاني نوحي نو بلا بندون تا قيب تيكو وات حالكي اي كودا ماتي جوزيلا المركو او دلي لفضي مقلوق ديب ايو او غلابتي بدي شان سانو ايانا كسو وريغتي دعاداني وحانو عرقنا ناقل ومقعاوة ايما وحا اينا لاش غسا شركة داني وجيدي دلق lahaana waxay ahayd in la helo maqluuqan gurigeedina waxa uu ku yaalay kaanta dhaxdeeda markina waxay ahayd dareentay dhul gariir iyadii gabadheedana aad ay u baqeen waxay ina soo adeen xarunta shirkadda waxaan arkay in maqluuqani uu dunida uu soo galay yacni uu hadda u dhashayba isla markaana maqluuqani waxa uu arkay dhammaan dadka ku hareeraysan waxa uuna bilaabay inuu weeraro imina waxay haysatay qalab caradeeda dejinaya dhammaantan qalabkani waxa uu yareeyay frequency ku hareeraysan baalkani gabeena maqluuqi waa uu dugay dhammaantoodina waa ay farxeen ina xambaarkadiina waxay midna loo macaawa aalan waxa uuna rabay inuu helo qalabkani sida dartiidna waxa uu ka haystay ema iyo gabadheeda isagoo u maleynaya in aadanuhu aanan daryeelin meeraha dhulka mar walbana ay faragelinayaan maqluuqyada dabiiciga ah waa uuna soo ka haystay halkan sidoo kale waxaa ka dhacay shirkadana ururka ema sinisiyana badan ayaana halkani ku sugan waxayna rabeen maqluuqyada xuquuqdooda in la ilaaliyo dhaqtarkanina waxaa loo sheegay ema in halkani la keeno dibadna waxa uu soo aaday ema ninkeedii waxa uuna ahaa curiyaha aaladaasi dhaqtarkiina waxa uu sheegay qorshihiisa laakiin ma uusan ka aqbalin kadibna dhaqtarkii wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo qorshihiisa isagoo u sheegay inuu dib ugu soo celin doono qoyskiisa dabadna ugu dambeyn waa uu ka aqbalay kadibna waxa ay soo aadeen gunta hoose ee badda halkaas oo ay qolkii laga hayay maqluuqyada markii halkaas soo gaareen waxa ay bilaabeen inay dibin ay u dhigaan maqluuqani kadibna waxay isku dayeen inay qabtaan Godzilla laakiin ma aysan helin wax calaamad ah oo muujinaysa Godzilla inuu halkani u joogo intay ay raadinayeenna waxay si lama filaan ah u arkeen frequency-ga halkani inuu aad u sareeyo waxaan u soo maqlay Godzilla-hii isagoo aad u xanaaqsan qofal bana waa uu argaxay kadib markii arkeen Godzilla-ha waxaana ku jira gudaha gunta hoose ee badda xaggoodii ayuu u soo dhaqaaqay waxaana bilaabay inuu soo jabiyo muraayadani dhammaan Godzilla-hu wuxuu isu mari jiray badaha adduunka oo idil waxaana dareemay inuu ku sugan yahay maqluuq qatar badan waxaana soo aaday dhanka Antarctic si uu u helo maqluuqaasi sidoo kale kooxdiigu waxay is weydiiyeen ujeedadii ka dambaysay Godzilla-ha inuu halkani u ka tago waxaana bilaabeen inay baaris ay sameeyaan sida dartiin waa ay soo raaceen markii halka ay soo gaareen waxaanu aragnaa inuu halkani u joogo masduulaha aad u weyn waxaana lahaa saddex madax waxaana loo yaqiin kingi gogora ama kingi monster waxaana mid aan active ahayn Godzilla halkani ayuu ku sugayay isaga oo raba inuu la dagaalamo isla markaana dhaqtarkani waxa uu soo dhaqaaqay si uu badbaadiyo ema waa uu la yaabay markuu arkay iyada oo la socota aalan waxayna qorsheynaysay in active ay karigto masduulaaga saddexda madax waxaana Gabi'ahaanba ay jibisay muraayadani uu ku jiro masduulaagii waxa uuna noqday mid active ah dibadii ayuu soo baxay Godzilla waxa uu ku sugayay halkani waxayna bilaabeen inay dagaalamaan labadoodu waxay mid aad u caraysan masduulaagina waxa uu ka adkaaday Godzilla isaga oo soo toor dhinac dadkii ay joogeen Emilian markay aragtay aad ayuu u baqday waxaana dareentay in xaaladda ay ka sii dareyso iyadoo guuda gashay inay joojiso baalkani sida dartiin baalkani cidna muusan wax yeelin Emilian waxay soo raacday Alan in aan barka dibna imi waxay bilowday video call inay ragani ay ku soo wacdo iyadoo u sheegaysa sababihii ka dambeeyay inay ku biirta kooxda Alan waxaana ku wargelisay markii hore inaan mudnaanta iyada la siinin waxayna baabiinayaan dabeecadaha maqluuqyada iyadoo ogeysiisay inay mid walba ay xoreyn doonto maadaama ay ku qaldameen waxaana aaminsantahay maqluuqyadan inay caawin karaan sababtoo jirkoodu waxa uu soo deeyaa shucaac shucaacaasina waxa u baahan meeraha dhulka si uu soo jiro kooxdeedii hore ayaana u sheegay in baalkaasi uu rabo inuu baabiyo aadanaha waxaana weydiin sida ay macquul ay ku tahay inay weel la naqdaan imi ayaan u sheegtay markii hore iyagu inay ku qaldameen waxayna wadeen walaan jireen muddo aad u badan wax walbana waxay ahaayeen kuwo isku dheelitiran anagana kumaan xad gudbi jirin ayagana sidoo kale dhammaanteenna waa ognaan inaan qald ku sameeyno maqluuqyadaasi waxaad rabtay maqluuqyadaasi inay iska aamusaan inaan is ilaalinin waxaan u ballanqaatay dhammaan maqluuqyada Gabi'ahaanba inay xoreyn doonto kadibna koolkii ayay jartay aamina sida ay sheegtay waxay bilaawday inay u dhaqaaqdo qof kastana waxa uu ka walwalsanaa hadii ay sidaasi SMS aami inay dhibaatoon doonaan aamina waxay bilaawday inay sii deyso nolol kale waxaana halkan ka kacay folkaana folkaanadan waxa uu dhawaaday dad u tiro badan aamina iyadoo aan ka fikirin dadkii waxay ay sii deysay maqluuqi maqluuqani ayaana ka soo baxay folkaanadii waxa uuna ahaa maqluuq aad u weyn ciidamadan waxa ay bilaabeen inay diyaarada ku soo weeraraan baalkii ayaana weeraray balse silim filan meeshii ayuu isaga cararay sababtoo halkani waxaa soo gaaray kinga gora waana baalkii markii hore ADC imi waa uuna la dagaalamay king monsterna waxa waa mid aad u awood badan maadaama uu ka soo adkaaday Godzilla haddana waxa uu soo lahaa dhanka iyo shirkadda waxa uuna ku sugtay Gabi'ahaanba inuu burburiyo balse nasiibnaag waxa ka soo gaaray Godzilla isagoo oo weeraray labaduna waxay bilaabeen inay halkani ku dagaalamaan midba midka kalena wuxuu isku dayay inuu ka adkaado Godzillana ugu dambeyn king monster waxa uu ka goostay mid ka mid ah madaxyadiisa labaduna waxa ay galeen dagaal aad u weyn waxaana muuqata labadooda inaan la joojin karin wax walbana waa ay burburiyeen dadkiina aad ayuu u baqayeen balse
waxay aaminsanaayeen Godzilla. Ciidamada waxa uu sheegay ururkan inay diyaarsadeen gantaalo. Gantaalkan waxa uu qarxin karaa labo meel. Hadii ay ku ridaan gantaalkan waxay dili karaan maqluuqyadaasi, sidoo kale waa ay ku qasbiyeen inay la dilaan Godzilla. Ciidamadii ayaa gantaalkii diyaarada ku soo qaaday, waxayna soo gaareen halkan iyagoo bilaabay gantaalkii inay ku ridaan. Qarax aad u weyn ayaa dhacay. Godzilla waa uu dhaawacmay. Halkan waxaan ku aragnaa inaysan waxba gaarin Kinga Monster. Gantaalkaasna Kinga Monster waxa uu ka caabiyay markal inuu ka adkaado Godzilla. Dadna waxa uu ku fadhiisay fulkaanadan isagoo dib u soo celinaya madaxiisa saddexaad. Waxa uu u diray calaamado dhammaan maqluuqyada ku sugnaa meeraha dhulka. Qof kastana waa uu walwalay sababtoo ah gantaalka ma dili karo baalkani. Waxaana ka dhigan tahay inuu ahaa mid aad u awood badan. Waxaana bilaabeen inay baaraan siyaabaha looga adkaan karo baalkani. Waxaana ogaadeen maqluuqan inuusan ahayn maqluuq dhulka balse uu ku yimid meerayaal kale. Sidaa darteedna Godzilla waxa uu rabay inuu dilo sababtoo ah Godzilla waxa uu ahaa boqorka xayawaanada meeraha dhulka, mana uusan doonayn in lagu qabsado. Maqluuq kale ayaa sidoo kale bilaabay inuu yimaado. Waxaana ahaa midkii aan ku soo aragnay bilowga filinka. Waxaana Godzilla saaxiibadii markii ay waydiiyeen calaamadiisa waxay bilaawday inay u heesto xayawaanada baa romantiga. Maaki naftay kumi nalki maakay kumi. Kooxdii ayaana sidoo kale helay calaamadaha Godzilla. Waxaana ogaadeen inuu weli uu nool yahay. Waxayna soo aadeen halkii uu joogay Godzilla iyagoo gunta hoos u soo galaya badda. Waxaana halkan ku arkeen sawiro badan oo kala duwan. Waxaana ogaadeen in bini'aadamka iyo Godzilla ay wada noolaan jireen muddo aad u fog. Waxaana ah hoygii Godzilla markii uu ku dhaawacmay qarxii gantaalkani wuxuu halkan u yimid si uu ugu bogsado. Meeshaan waxay tahay meel oo jirkiisa uu ku bogsanayo. Dhaqtarkina waxa ku soo dhacday fikrad ay ku sameynayaan qarax nuclear ah. Godzilla wuxuu awood u yeelan doonaa tamar badan inuu halkan uu ka helo. Dhaqtarku Godzilla waxa uu soo qaaday qaar ka mid ah capsule-ka nuclear-ka. Kooxdiisana waxay bilaabeen inay ka yara fogaadaan. Dhaqtarkina waxa uu tilaabay dhankii Godzilla. Waxa uu rakibay capsule-ka nuclear-ka. Ugu dambeyna waxa uu ku yiri nabadgelyo. Qarax aad u weyn ayaa dhacay. Wax walba oo badda hooseeda ku jirana waa ay burburaan. Godzilla sidoo kale waxa uu helay tamar aad u badan. Dhanka kale, Amy waxa ay bilaawday qalabkani in ay daarto iyada oo rabta dhammaan maqluuqyada ku hareeraysan inay dejiso caradooda. Laakiin King Monster waa uu dareemay waxa uuna bilaabay inuu xaggeeda u soo dhaqaaqo isagoo rabay inuu dilo. Balse Godzilla ayaa halkan yimid maadaama uu soo helay tamar aad u badan. Balse tamartiisa ma aha mid aad u badan oo kaga adkaan karo King Monster. King Monsterna waxa uu ku sigtay inuu dilo Godzilla, laakiin Godzilla gacalasidiisa ayaa halkan timid iyada oo caawinaysa waxayna weerartay King Monster iyagoo isugu tagaya. Balse maqluuq kale ayaa halkan yimid. Godzilla saaxiibadiisna waxay ka adkaatay maqluuqii kale. Balse ugu dambeyn Godzilla saaxiibadiisii halkan ayay ku dhaawacantay. Asiga iyo King Monster waxay sii wadeen inay dagaalamaan. Nasiib wanaagna tamartii Godzilla aad ay u buuxday, laakiin waa uu dhaawacmay. In ku filan oo kaga adkaan kale King Monsterna ma uusan haysanin. Dabadeed gacalisadiisii ayaa halkan timid iyada oo bilaawday inay nafteeda u hurto, waa ayna isku qarxisay. Shucaaca iyo tamartii ka buuxa jirkeedana waxa uu bilaabay inuu u guuro dhankii Godzilla. Godzilla waxa uu bilaabay inuu si dhaqso u soo kabsado. Waxa uu noqday mid aad u awood badan. Sidoo kale waxaana la tusnay Amy gabadheedii iyo ninkeedii hore. Amy waxay soo saartay qalabkii iyada oo rabtay in ay qaboojiso nolosha kale. Laakiin King Monster ayaa bilaabay inuu soo celisado. Ciidamadii iyo saynisyahanada halkan way isaga baxeen. King Monsterna waxa uu rabay inuu dilo Amy. Godzilla waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo isagoo isku dayay inuu joojiyo. King Monsterna waxa uu bilaabay inuu dab ku afuufo. Godzilla hadda wuxuu ahaa mid ay timirtiisa aad u sareeyso si fududna ugu adkaan kara King Monster. Ugu dambeyna waxa uu ku sii daayay awoodda timirtiisa. King Monsterna halkan ayuu ku dhintay. Wax walba nabadoodii ayay ku soo laabteen. Isla markaana waxaana loo muujinayaa dhammaan maqluuqyadii inay bilaabeen inay u foorarsadaan Godzilla iyaga oo xushmeynaya sababtoo waxa uu ahaa boqorkoodii. Filimkan halkan ayuu ku dhamaanayaa. Hadii aad ka heshay filimkan inoogu soo bir sharaf ayaa noo taalay joogaagii.